نمي هو اللي نحجينيا وحالي نقول حجينيا ضد كان اسمه حكومة كران حجدا أنا سكوك مردنا استفعني نقالة أنا إنه بحنا حجدا أقوين أقوين وحوي ضد كان نقالة مسكا روريان شقالوه دي مشهر مصيان عافمات كود مكوفي لادن عيدا كود وح مصيان أنت يا ذا نحن ما إن أنا عارفن دوني ويا بهيها كذا بيا إن أقنا عين فهمت مرك لقاعد وكذا قال بدين الصوب عين بعد قال بدن بس أنا جبوا هذا اللي قيمه ويا ديجان كأي هوس يمادة يا جديد ككبحة اسم لها دي كم هالعلن هنا حضور كأت كلهم هسوا حاضرتين يدرين كوناكسن أت كو قاد بيشان ودي كم هالعلن هنا لا بقى ضب أنا هذا اللي كيقول داري قضب كوباد أفر عشو هبينك أفراد بنكو هوين إن أبوه والله horta marka koobaad inaan idin ku bishaareeyo magaalada Buuhoole inay tahay magaalo aad iyo aad u horumarsan aad u qurux badan bulsho fara badan oo aan hadaan qiyaaso qiyaasteeda aan ku qiyaasayo 100 kun oo qofna inay habeen ku hoydaan runtii maanaan filin Buuhoole inay sidan tahay waxaan anigu dadka deegaanka ka soo jeedaan ku jiraa taas waxaan idin ka dooneynaa maaha wax bari ah waa wax waajib ah laakiin qaab isla ogol ah oo isla aqbal ayaan idin ka doonayna taasna waa fahantay adduunyada dawladnimada afar baa lagu qiimeeyaa marka koobaad waxaa lagu qiimeeyaa in heshiis lagu yahay oo midnimo lagu yahay taasna muran kama taagno midnimo iyo heshiis baan ku keenay dawladdeena waxaa labaad lagu qiimeeyaa waa amniga gudaha alxamdulillah rabbil caalamin amnigeena waxaa diyaar u ah dhalinyaradeenni aad idinku dhasheen anagu asxaabta u ahayn walaalahood ahayn oo difaaca ku jiro qaarkoodna dhinteen qaarkoodna dhaawac yihiin amnigeenina waa fiican yahay alxamdulillah rabbil caalamiin mar haddana cadowga deegaankeena aynu ka saarnay ta saddexaad waxaa lagu qiimeeyaa dadkana cashuur ma bixiyaan oo isxukunka waxaa lagu qiimeeyaa qofka dhaqaalihiisa ma bixiyay deyn cafinta soomaaliya laga cafiyey waxaa shardi u ahaa cashuurta dalka dakhligeen la kordhiyay waad ogtiin airportka iyo dekedda iyo cashuuraha dalku inay kordheen taasaas asal u ahayd ta afraad waxa weeye doorasho dadkan ma is doortaan taana shardigeedu weynu buuxinayo cabdiqaadir waxaan firdhiyo iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxamed shiine annagoo xildhibaanaba dooranay awooda siinay markii hore xildhibaan anaga nala mid ahayn annaguna xildhibaannimada waxaanu ku nimid doorasho ay cuqaasha iyo ismadu ka timid leeyaguna qabaailka iyo bulshada ay matelayaan horta afarta shardiya dowladnimada waxaa inooga dhiman shardiga cashuurta isagana waa laga bilaabay deegaanka caasimada lascaanood iyo inta ku hareereysan gobolka cayna iyada aynu haddaan u joognaa daahfurkeeda cashuurta maxay ku qabanaynaa waa su'aal muhiim ah nimaya waa leena xujeynaya waxaa leenagu xujeynaya dadkan isma xukumi karaan xujada aan iska ogno mar haddana isdifaacni dhaqaalahan aynu bixinno idinka horta lacag mid ku baaqan jirta dhammaantiin magacaydin waan aqaanaa dhaqaalidi kuma baaqan jirin lacagtii aad bixin jirteen qayb ka mida si sharciga ku bixiyo dowladda siiya qof idinka idin ka midoon halganka ka qayb qaadan qof qof baan u garanaya dadka meesha fadhiya ma jiro tii un bixiyo qayb ka mida dowladdiisii muhiimadu waa intaa weyn arrinta waddada reer wulwood iyo deegaankaas wadda aad u fiican baa laga horumariyey dhammaystir bay u baahan tahay insha allahu tacaala taasna waa inaan u wada istaagnaa guud ahaanteen annagu waxaan ku hadhi doonaa mashruuca wasiirka ayaanu kala shaqayn doonaa xeerkan inaanu ansixino suusan idinka dhibaato idinka iman waxaan u malaynayaa waxaan ku samaynay saddex akhris ugu yaraan afar jeerna baarlamaanka uu ka doodo waxyaabo badan baanu ka bedelnay xeerkan waanu fududaynay welina waxaanu diyaar u nahay inaanu masaalixdii inta dadku ay korayaan inaanu xeerkii sii fududayno oo aanu ku dhaqanno sadaqada si fiican baa qur-aanka u taqaanaa waxaa laga qaadaa aqniyada waxaa la siiyaa fuqarada culimo badan baa meesha joogta mashruuceenana sadaqa u niyooda waana sadaqana uu yahay dabcan sadaqa uu yahay arrinta maamulka aan idinku soo gabagabaynaya dalka singapore baan tusaale idinku soo qaadanaya dad badan oo tegay waa laga yaaba inay yimaadaan inay joogaan waa laga yaaba singapore waxaa loogu talagalay bulshada reer singapore dhan inay cayir u dhimato gaajo u dhimato markii malaysia ay iska goynaysay wixii yara ay hayeen bay maamuleen hoggaan fiican bay heleen dhaqaalaha dunida kaalinta koobaad bay sanad walba ka galaan singapore maraykanka oo nuclear la iyo ingiriiska iyo faransiiska iyo uma soo dhawaadaan xitaa singapore lama tartami karaan dhaqaalaha innaga waxaan u baahannahay deegaankeenan aan dekedda lahayn ee aan airboodada lahayn ee dhowrka magaalo ka kooban laascaanood iyo Buuhoole ay ugu weyn yihiin inaan annagu haddaana dowladdiina ahayna maamulka wanaajino idinkuna aad dhaqaalaha bixisaan annagu shamac waa nahay haddaad ogaan lahaydeen xaaladda aanu ku shaqayno laascaanood madfac markuu ku soconayay
حتى الشرر كي وحياه سر ماشي لو شري لما وين لاست مينت كشوي شيء كتير بدنيا بالما ما أنت هدينا بقول كيلومتر سديتن كيلومتر عادو وين بيجوا حتشد أقو وين أقو وين وحوي يدك كنا دقالة مسكار وريان شقالوه دي مشهر مصيان عثمان كود مكوف اللادن عيدن كود وح مصيان أنت يا ذا نحن ما إن أنا عارفن دوني وياي بهياها كذا كذا بهيا يا الأجن مكان ماذا ريالو هذا ريالو الماذا ريال لما أنت انقلاب إنه وصل قرني كم قلنا جاتسية مشروع عاصنا قبل كان عين فهمت مركز لقاه وكذا قال بدن يصاب عين بعد قال بدن بس أنا بقول هذا القيمة ويا ديجان كأي هوس يمادة يا جديد ككبحة اسمها لها مكان نبيه كان بين كاسنا لقاه عشور تاسنا وواجب أنت هرنا يديكم باقين شرين شرع النظام كانوا كل شقينه وانو اذا لفظ وانو اذا فانس كان بيننا وان قادر دونا وحان اذا كم هاد علينا يا مرلا بعد وانو اذا حسوسين يا معميل كليا كشوبة كنتن سنتي وهلكو هذا ليو انترنت داتان حد لهين مدافر يلا باتن ساعة دوضا هذا قراع هيديك هال ابر هال افرقيس سيادو هشو حرمدان سومتل شركة دا ددوينها